laba maalmood ka hor ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu socdaal gaaban ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya arrintaasi oo dhalisay hadalhayn badan oo dhinaca siyaasadda Professor Ismaaciil Mahdi Buuba oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxa uu soo dhaweeyay socdaalka Dr. Abiy oo ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya isagoona sidoo kale si qoto dheer uga warramay xiriirka saaxiibtinimo ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliland iyo dawladda federaalka ah ee Itoobiya arinta ugu muhiimsana waxa weeyaan arinta hadilmay xiriirka hadilmay Itoobiya iyo Soomaamba Soomaalida iyo Itoobiyaanka oo deseen oo xoonahay 500 sano ugu dambeysay ba hadilmay Caraaqil Fadlan ay hor imaaneysay ayaa prime ministerku aad u qeexay inuu doonayo inuu hadilmay siyaasadda wax ka bedelo in hadilmay ilaahay la gaarsiin karo siyaasadaas in labada wadan iyo labada dad ay hadilmay muxuu ahaa hab federaal oo kalaba ay isugu yimaadaan kolkaas runtiina caalamka oo dhan aad iyo aad ba arrintaa looga falanqaynayay ambaba ha noqoto dhinaca carabta amba dhinaca afrikaanka amba dhinaca reer yurub amba dhinaca mareykanka wararka oo dhan aad iyo aad baa loo qaadaa dhigayay arrintaas waana arrin muhiim ah oo hadilmay muxuu ahaa mandaqadan aynu ku noolahay haddii ay arrimahaasi hadilmay hore u socdaan ka soo saari karta mandaqad runtii aad uga duwan siday ahaan jirtay iyo hadilmay muxuu ahaa arrimihii badnaa ee hadilmay imadka keenayay laga ay mandaqadu ka degi lahayd khaasatan ciraaqaadka Soomaalida iyo Itoobiyaanka sidaan holaba u sheegay ilaa 500 sannadood hadilmay muxuu ahaa aad moodaysay inay hadilmay muxuu ahaa aad iyo aad u murugsanaayeen arrintu prime ministerku aad iyo aad hadilmay u baaciyay oo hadilmay soo dhigay caalamkuna uu aad iyo aad hadilmay muxuu ahaa u eegayaa waa arrintaas in hadilmay hab federaalaba hadday suuragal noqoto in hadilmay mandaqada ay wada yeelato Soomaaliland si gaar ah ayay hadilmay muxuu ahaa u saameynaysaa laano deegaanada Soomaaliland iyo hadilmay muxuu ahaa qaybtan Soomaalida ee hadilmay muxuu ahaa Itoobiya cilaaqaad aad iyo aad u qoto dheer ayaa ka dhaxeeya amba han noqoto dhinaca tijaareed amba dhinaca hadilmay muxuu ahaa isir amba dhinaca hadilmay muxuu ahaa taariikheed si weyn bay hadilmay kulka arrintaas aan waxaan hubaa inay mandaqada guud ahaan ay hadilmay muxuu ahaa si weyn u saameyn doonto gaar ahaanna Soomaaliland ay aad u saameyn doonto waxa kamid ah dadka Soomaalidu sidaynu hadilmay ku soo nahay waa dad ku firfircoon dhinaca hadilmay muxuu ahaa tijaarada ilaahayna wuxuu hadilmay ku manaystay bad aad iyo aad u dheer oo hadilmay geeska Afrika ilaa 3,000 oo kilometer in ka badan oo bad ah ayaa dadka Soomaalidu ay degan yihiin kolka geeska Afrika hadilmay dhuntii wuxuu Soomaal lahaayeen caalamku waa dhul Soomaaliyeed dhuntii hadilmay waxa meesha hadilmay ka baxa ee ka hadilmay muxuu ahaa industrialization haday noqoto iyo hadilmay noqotaba arrimo hadilmay muxuu ahaa beeraha ku shaqulaba ama macaadin ha noqoto ama petrol ha noqoto ama gaas ha noqoto meesha laga saari karana waa dhul Soomaaliyeed uu weeyaan khaasatan badacas oo ay hadilmay muxuu ahaa si weyn hadilmay muxuu ahaa Soomaaliland hadilmay ugu tirsan tahay sidaas awadeed ani waxay ila tahay wax ka beddelka cilaaqaadkii murugsanaa iyo xuduudda isufurista hadilmay muxuu ahaa la soo dhigo hab federaal oo kala shaqeeya dadka aad uga faa'iideysanaya waa dadka Soomaalida guud ahaan khaasatan dadka Soomaaliland xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga star tv magaalada Hargeysa